saraakiil sare oo ka tirsan milatariga Mareykanka ayaa ka digay suuragalnimada ururka Al-Qaeda inay weerari karaan gudaha dalka Mareykanka sanad gudihiisa. Mark Milley oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Mareykanka ayaa golaha wakiilada Mareykanka Kongareeska ka hor sheegay in bixitaanka Mareykanka ee Afghanistan kadib ay suuragal tahay in weerar ay ku soo qaadaan gudaha Mareykanka. Taliban ma aysan jirin xiriirkii ay la wadaagayeen kooxda mas-uulka ka ahayd weerarkii 2011-kii iyagoo laftooduna waa argagixiso ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sanatarada golaha ayaa sarkaalka iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada milatariga Mareykanka su'aalo hor dhigay xilli looga yeeray fadhiga su'aalo lagu weydiinayay. Mudanayaasha ayaa sidoo kale su'aalo ka keenay sababta Mareykanka uu ula socon waayay in ay burburi rabto dowladda Afghanistan. Wasiirka gaashaandhigga Mareykanka Lloyd Austin ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada Mareykanka uu tababarayay 20-kii sano ee lasoo dhaafay. Ciidanka Afghanistan ee 20-ka sano la tababarayay waxaa looga adkaaday iyaga oo aanan xabad ridin, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga Mareykanka Lloyd Austin 26-kii bishii hore intii uu socday howlgalkii ka bixitaanka Mareykanka ee dalka Afghanistan. In ka badan 182 qof ayaa qarax lagu dilay, kuwaas oo ay ku jireen 13 ka mid ah askarta Mareykanka. Dowladdii uu hoggaaminayay madaxweyne Ashraf Ghani ayaa meesha ka baxday kadib markii kooxda Taliban ay la wareegtay gacankooynta Kabul iyo gobollada kale ee dalka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa horey u sheegay in Mareykanka uu 10 sano ka hor fuushaday qorshihii uu Afghanistan u tagay, taas oo uu la jeeday in 10 sano ka hor ay dileen hoggaamiyihii Al-Qaeda Osama bin Laden Maxamed Cabdixasan Goobjoog.